قدوميها دبن ميركا هام دوين كيو قدن بيسي عبد الرساء خليفة حميد ايا وحا او كوضا مقالة الله سعانود قده دا فلالكو هاليس عيدان كغالب كسيدي كمورية دا سومالي لان صدح دي هبيني قدن بيسي ايا وحا او كوضي مقالة الله سعانود دا اباب الشر ايو اسوكين مدح دقميت كباريقا صول كاسي او لوغا ارنسان ايو سيدي عيدان كا غالب كسيدي اي كموريا دا سومالي لان قودة هان بلوغا ساري لها قوال قاسيه ايضا اول عقفر بضان او هال قاسي كو قيبين اي مدوين كي او قدن بيسينا وحا او دالك دبادي ساكو لما كو غالا بيحينا اي سياسيين تا داها دبادي ساكما مولا يحي سادا مقالة الله سعانو قرش كاسي او قيبين اي ماشي او كسو قاضي اي شركة او قبطي قضبادي كسو بحي اي اي نونور بيحين تي انن كسو كو بينا قدوميها دبد ميركا اهي عبد الرساء خليفة حميد او كسوغان وقتيغان حاضر كاام مقالة الله سعان ودي حارونتا قبل كسول ايا هالكاسي وحا او كودا اباب اللوحو قنو كدن اه عيدان كغالب كسيدي اي كموريا دا سومالي لان تاني يو مركي او كاقوستي سومالي لان وحا او كوهو لنا قرشيا اللوغا سارا ايو قودهان با قبل كسول سومالي لان iyadoo geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii Soomaaliland midnimadeeda iyo wada jirkeeda dhulahaaneed loo kala dhantaali lahaa ayaan ilaa iyo hadda waxba uga suurtagelin hase yeeshee Cabdirisaa Khaliif Ahmed ayaa xogohoosi oo ay helayso warbaahinta xogogaal waxa ay sheegayaan inuu habeenadii ugu dambeeyay shirka waday magaalada Laas Caanood gudaheeda kaasi oo lagu qorsheynayo dirir cusub oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga la hor imanayo oo qayb ka mid ah ka abaabulayay galbeedka magaalada Laas Caanood bariga iyo bartamaha ayaana lagu kala qorsheeyay deegaamada halkaasi iyo ciidamada isbaahaysiga ah ee maamul goboleedka Puntland iyo kuwa garaadada ka amarqaata Cabdirisaa Khaliif ayaa wararku waxa intaas ku darayaan inuu sidee qarash ballaaran oo uu ka soo qaaday dalka dibadiisa kaasi oo ay u soo diibeen siyaasiyinta daaha dibadiisa ka maamulaya xiisada magaalada Laas Caanood ee xarunta gobolka Sool kulamadan uu la qaatay madax dhaqameedka deegaamadaasi qayb ka mid ah oo taageersan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland in laga saaro gobolka Sool eshay ayaa waxa ka soo baxay saddex qodob oo suurtagalnimadoodu ay adag tahay hase yeeshee ay ku dadaalayaan sidii ay u dhici lahaayeen waxana koob ka ah in deegan hoosaadkiis uu galbeedka magaalada Laas Caanood ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland furin cusub kaga furo halkaasi oo wadada isku xidha ciidanka ah sida oo kale guutooyin farabadan oo si gaar ah u tababaran in ay ku sugan yihiin qodobka labaad ayaa ahaa ee Cabdirisaa Khaliif Ahmed oo miiska soo dhigay in ciidamada taliya Mahad Cambaashi la joogay ee ay isku deegaanka yihiin lagu amro inay ka yimaadaan taasi oo loo adeegsanayo qarashaadka buuran ee uu sidii loo kala furfuri lahaa guutooyinkaasi uu Mahad Cambaashi taliyaha iyo horjoogaha u yahay mas'uuliyiinta xilka ka haysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka soo jeeda gobolka Sool ayaa qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay in ay iyaguna halkaasi iskaga yimaadaan qorshihii ay uga iman lahaayeen iyo qabnadii la siin lahaana iyadoo loo diyaariyay Cabdirisaa Khaliif Ahmedna uu ka ahaa qabanqaabiye isku soo wada duubo hawlgalkan uu ku jiro Cabdirisaa Khaliif Ahmed ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Laas Caanood ilaa iyo haddana xilka lagama qaadin oo waxa uu ku magacaaban yahay gudoomiyaha dabad meerka ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isha ku haysa dhaqdhaqaaqyadiisa ayaa la filayaa inay tallaabooyin cusub qaado kuwaasi oo ay ku soo afjarayso qorshihiisa iyo mansabka uu ilaahay hadda ku magacaaban yahayba wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.